Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقالي جاي تشل كي كحر يقف البو فيديو وين كارو دمان تين كل جنيد الكين ولا ليك سوماليا دو ولكن عبد الله سلام محمد وهو قد تين سومرني سلام ديرا سلام قالي سد قالي يرون تي قتين سلام ولا تين مسجع علي محبة يكبر حدود دمان تين كل جنيد الكين وحنا كوسر وين تشل كي جاي سمراج أصحاب تشل كا مقالدة إذا فيديو سك جاي وحنا نكون سبيه معك أو تناها إن تشل كي سبسكرايب ريان سد كان بيل كات فرتان تي عدلو سعد فيديو سك جاي بيل كمركات فرني سومي أنا وحوار حكومة شذا فيديو سك مركات با تابطو كم بيل كير ماشة and subscribe ka kor qoro aan waxa ku salaanaad oo tirad videos keen kan soo dhigaba aragto insha Allah hadii aad masxaabi sidoo kale waxaan ka codsanayaa videos keen si shaqo gelsan like gelsan comment iyo reebta madad yahaysan wax tala ama tusala ama xitaa hadii aad qabtaan su'aal insha Allah hadii aad waxaan ku dayn doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiin aad iyo aad ma santiin and asxaabta qaaliga ah oo caawa waxaan idin hayaa runtii sheeko aad iyo aad aan u qira badan aad iyo aad u saameyn badan aad iyo aad aan macnaheem xalay qof kasta ay ku dhacday ama macnaheem xalay maqlay ama xitaa qof familkiisa ka maqan yahay ama macnaheem xalay aan meel ku ogeyn oo waligiis loo sheegay qofkaas meesha uu jiro aan saameyn weyn ku yeelan doonto aan shaqadan waxa ka dhacday saxaabay aan waddanka Mareykanka state ka Ohio ayay ka dhacday saxaabay shaqadani aan waxa ka dhacday magaalo yar oo sidaan qiyaasay markaan sheekada wax badan akhriyay ama wax badan daawaday documentaries laga sameeyay aan daawaday aan magaalo yar oo dadku aad isku wada yaqaanaan oo qofba macnaheem xalay qof kale aad u yaqaano hadii aan ku noqdo walaalkaa magaciis ku sheegaa taqaanid hadii aan walaal kale ku sheego hadii dadku aad isku yaqaanaan oo magaalo yar oo neighborhood yar iska yar oo macnaheem xalay dadku isku wada yaqaanaan oo qofba qof kale yaqaano iskuul kale isla dhigto shaqada iskala shaqeeyo ayay ka dhacday sida aan dareemayo marka aad akhriso ama aad aragto dadku isku wada yaqaanaan aad fiiriso asxaabi shirkadu waxay ku bilaabanaysaa nin la yiraahdo Ariel Castro oo lahaa guri weyn lahaa oo meel kaliis deganaa oo single ahaa runtiina aad iyo aad ahayd ragga oo dumarka u jecelahaa oo macnaheem xalahay mar walba dumar kasta gabar kasta oo meesha maraysa markuu arko isaga hamiyi jiray ayaa wuxuu afduubtay saddex gabdhood oo ayagana wada yaqaana mid 16 jirtahay mid 14 jirtahay midna 20 jirtahay siyaabo kala duwan ayuu afduubtay gabdhahaas oo gurigiisii u geystay oo u haystay oo macnaheem xalahay muddo 10 sano ah u haystay 10 years 10 sano ayuu waxay u ahaayeen la haystay 10 sano ayuu meeshaas ku kufsanayay 10 sano ayuu xitaa qaarkood ilmo uga dhalay waa waddanka Mareykanka waa waddan shacigiisu adag yahay ayaa la yiraahdaa waa waddan dowlad adag ka jirto 10 sano ayuu saddex qofood wuxuu ku haystay guri uu isagu leeyahay oo waliba lagu soo booqanayo dad ku soo booqanayeen dad ugu imaanayeen heesaa ayuu ahaa dad ugu heesaayay waxa soo sameeyay marka la fiiriyo ninkaasayto wajigiisa dadka uu kula dhaqmayay wuxuu ahaa nin fiican oo deriska salaama oo macnaheem waxa lahaa iskuul oo bas u wadi jiray banaanka marka la fiiriyo qof fiican ayuu ahaa qofka marka la fiiriyo shakhsiyadiisa private ka ee gabdhahaas uu la dhaqmayay iyo dumarkaas uu la dhaqmayay wuxuu ahaa laliya qof dhigmiirata mongsta ay ku magacaabayaan oo aad iyo aad u xun ayuu ahaa sheekadu waxay ku bilaabanaysaa gabadha weyn oo la yiraahdo Michelle Knight liraaneeda malaynaya ayuu markii hore abtoobtay gabadhaas wuxuu ku soo sasabay waddada ayadoo maraysa oo gurigeediina kasoo tagtay gurigeedii kasoo carartay runtii si kale uma soo carin laakiin waxay ahayd gabar maskaxiyan wax ka dhiman yihiin laakiin waalida dhaqantay iska fiican runtii caanuna dhashay dadkeediina aad ugu kacsiinayay ahayd marka canugeedii rabtay inay aado marka meesha ayuu ku arkay caawimaad ayuu weydiisatay gurigiisa ayuu uga sheekeeyey nolol wuxuu usoo bandhigay berberqaysa gurigeega saan waaye waxaana ii yaala saan waaye saan waaye ayuu ku yiri wuu isoo wada ayay tiri gurigiisa ayuu keenay tiri marka gurigii marka uu soo geliyay ba albaabkii ayuu xiray tiri marka albaabka uu xiray oo macnaheem xalay geedka hore xiray waxba ka mashakili tiri waayo neighborhood waxaan isleeyay tiri meesha dadka degan xaafadaha degan ayaa waxay iska noqon karaan dad xun marka in la iska xiro oo security la hubiyaay way wanaagsan tahay marka laakiin wuxuu ii sheegay guriga yaalo berber qaayay albaabka markaan kasoo galay ma arkinay dhacday markii aan jarjarti kuwaad raacayna ma aan arkinay dhacday waxba all the way markii oo gurigii geliyay qol ayaan tagay tiri markaasa nervous noqday tiri marka uu meesha ugu sarreysa dabaqa ugu sarreeya guriga u geeyey markaas maxaa weydiiyey tiri ninkan maxaa kusoo daba dhigay waa total stranger qof aad taqaanid maaha maxaa ninkan kusoo daba dhigay wixii uu kuu sheegayay canugeli xitaa wuxuu ballan qaaday tiri wuxuu yiri tiri xitaa canugaaga waxbaan sii karaa oo iga soo qaadi kartid waxaan malaynaa ee yar iyo waxaynu ahaa markaasaan waxaa isiri tiri aawa ninkan wuxuu ka shakiinaya markaasaan waxaa idhihi tiri su-aalan weydiiyey tiri maxaa dhacay oo macnaha wixii ay ii sheegaysaa maxaa meesha ma yaalin oo irecordi meeshaan adiga ayaan ku keenayay guri ayuu igeliyay tiri marka horeu ii sheegay tiri xoogoo yara meeshan kugu haynaya kadib na waad iska fasaxaya marka waan finti garoobe ay leedahay waxaan ogaaday tiri inaan aan captivity inaan ahay oo la heesta ahay marka waan dhacay tiri markaan dhacay wuxuu yiri tiri mahadli kartid meeshan joog wax yaraan kugu haynaya kadibna waan fasaxaya laakiin ima fasaxin ayay tiri oo calashan markii aan hadlay ayuu wuxuu sameeyey tiri sharootan afku iga dhijiyey silsilad weynna lugi ayuu iga xiray gacmihii sidaas ayuu macnaha maxalay ugu heystay ayay tiri meeshaas ayuu wuxuu ugu kufsan jiray tiri maalintii ugu yaraan lix mar ayuu macnaha igu kufsan jiray ayay tiri cuntana meesha wuxuu hoos iga soo taraadhan jiray waxaan maqli jiray leedahay muusika oo garaacaya iyo wax oo dhan runtii wuxuu ii sheegay tiri haddii wax yar xitaa inta la ogaado aan meesha kugu imaado waan ku dilayaa
kidibna gurigeey meel kamid ayaan kugu qari doonaa. Aan horta aad ayaan u cabsaday ay leedahay, waan iska aamusay meesha ay ugu heystay, waa la qabsaday sheekadiisii, waan iska daayay ay leedahay. Kadib hadana wuxuu soo afduubtay gabadh kale oo la yiraahdo Amanda Berry ayaa la yiraahdaa, malaynayaa. Gabadhaas waxay ahayd 16 jir, meel ay ka shaqaynaysay, meesha ciyaalka part-time wax noocaas isaga ogolaaday, markuu ka shaqaynaysay hooyadeed ama walaasheed ama qof kaloo saaxiibay si qaarin ay wacay tahay markii shaqada ka baxayso gaari ku qaadi jiray guriga kay jiray. Marka maalintaas waxay tiri waan wacay, waa laga qaba waayay qof kalaan wacay, waa laga qaba waayay. Marka anigoo meeshii taagan ayuu ninkaani towdada soo maray isagoo gaari wata. Markaas wuxuu la hadlayay tiri hadalow macnaha ugu tortuura waa ku aqaanaa meeshaan ka shaqaysa wiilkii ka shaqayn jiray, waa sababta aan leh magaalada isiqaana ayay ahayd, wiilkii ayaa ka shaqayn jiray, wiilkiisana aqoonsaday tiri. Kadibna laba canugu dhalay, wiilkiisu dhalay, waxaas ka shegshegay wixii ay la tagay jiray qofkii, wuxuu la noqday qof caadi ah oo aan aqaano oo macnaha maxaa lahaa dadkii kamida. Marka si caadi ah ayay macnaha wixii dhantay iskala noqdeen oo normal iskala noqdeen ayay calashaan, wuxuu yidhi soo bax raayda kusiinaha. Marka gurigeedii meeshu jir maahan meel kale ayuu ila leexday ayay tiri. Kadibna muraayadihii wixii ayuu dallacday, sidaas ayuuna ugu waday guriga ayuu geystay, qol ayuu ugu xiray. Meeshaas ayuuna iyadana meeshii wixii uga bilaabay, qolkii tii kale ugu xirnayd maahane, qol kale ayuu geystay, mana is ogeysiin. Kolley way ogyihin laba qof inay meesha ku xirantaha, laakiin iskuma fasixin inay wada hadlaan, inay macnaha maxaa la is arkaan, inay waxaasoo dhan uma fasixin. Midba mid kasta silsiladii ku xirantaha meesha ayuu u taalaa, uu la soo baxayaa meel basement hoose u geysanaya, marka uu kufsanayo uu soo kufsanayo uu soo celinaya. Markii cabaar la joogay oo adiga bilo laga joogay, markuu tii labaad soo afduubtay ayuu hadana wuxuu soo afduubtay mid kale, gabadh kale oo 14 jir oo la yirahdo Gina Desus la yirahdo. Gabadhaas markuu soo afduubanayay waxay isla socdeen gabadhiisa ayay markaas kala hareen. Waxay tiri gabadhaas oo isagu dhalay iyo anigu saaxiiba ayaan ahayn, islaan kale uu ka dhalay gurigiisa, macnaha ma qabiyo islaanta uu ka dhalay, islama joogaan, way kala tageen, iyadana uu garaac jiray, saas ugu carartay. Marka waxay tiri gabadhiisa isla soconay iskuulkaas kala soo baxnay, hooyadeed ayay wacday tiri. Markaas waxay tiri hooyo ma raaci karaa, Gina Desus gurigeeda mu raaci karaa, oo cabaar ma la soo joogi karaa, maya ay tiri. Markaas iga hartay isagana meel ayuu ka fiirsanaya, mugta tan u dan leeyahay. Markaas wuxuu ku yiri tiri, markaas uu yimid tiri, markay iga laabato wax yar kadib, markaas uu yiri tiri gabadheedii ma aragtay. Markaas waxay tiri haddan kala leexanay, oo macnaha maxaa lahaayay xagga ayuu ku leexatay. Markaas wuxuu weydiiyey tiri inuu u baahan yahay gabadhiisa, oo macnaha maxaa la inuu arko oo lacag siiyo ama wax siiyo uu rabo. Marka ma i tusi kartaa meeshii aad ku kala leexateen? Gaarigan soo raacay tiri waa saaxiibtay aabaheed, mana kamalaysanayo inuu wax ii geystay. Markaasaa oo i waday tiri, markaa cabaar soo soconay wuxuu bilaabay tiri ilaa gaariga u saaranaya inuu itaataabto. Oo macnaha meeshan waxay ahayd meel scatrida oo dad badanba uusan joogin oo firaaqa, inuu itaataabto ayuu bilaabay tiri. Markuu itaataabasho u bilaabay waxaa yidhi tiri meelaha xabsi aad aragtaa way buu hanjabaysaa, waxay tiri xabsi aad aadi kartaa maad joogtid. Marka xabsi aad aadi markaan idhi ayuu wuxuu bilaabay tiri intuu madaxa iga qabto, kursigii madaxa ii geliyo, wax ila hub ila soo baxo. Markaasuu itusay tiri meesha ayaan kugu qalaa ayuu yidhi, midi ayuu waxba tusay. Way isdejiday, kadibna sidii ayuu intuu guriga gaariga ku geliyay waxay tiri gurigiisa aaday oo anigana qol geliyay tiri. Marka waxaa la yaab leh, meesha wuxuu ku heystay saddexdaas gabdhood oo la raadinayay, oo magaalooyinka laga raadinayay, oo si kasta loo raadinayay, oo waalidiintooda banaanbaxayeen. Muddo 10 sano ayaa gabdhaas la raadinayay, muddo 10 sano ayuu ku heystay. Gabadh ugu horeysa waa gabar aad u gaaban, cayilan, si wuxuu dhihi jiray tiri aadad u foolxuntaha adiga, haddii waalidkaaga waxay ku faraxsan yihiin inaan kaasoo waday, cidna ma raadsan jirin iyada. Waa tan aan ku sheegay Mitchell Knight aan ku sheegay, waxay tiri cidna ima raadi jirin hooyaday aaday i nacbaad, dadkii way nacbaayeen, cidna weligii inta meelihii soo jaagtay xitaa la ima report garanay tiri, as missing person lama dhihin, waa gabadhaas maqan xitaa la ima dhihin. Marka wuxuu yiray tiri waalidkaaga iyo dadkaaga waxay aad ugu faraxsan yihin inaad luntay, macnaha maxaa lahaayay wax anigaad meeshan ii joogaysa, wuu icaan jiray tiri. Marka runtii aad ayuu niyad uga dilay. 10 sanana wuxuu ureeyay 5 sano, shan mar ayuu ureeyay 10 sano ee la nooleed. Weliba ayada 11 sano ayay ahayd, way ka wada horeysay. Markasta ur yeela tan caloosha ayuu ka garaacay, kadibna budad ayuu ku tumayay, caloosha ku tumayay, cuntada ayuu u diidayay, wuxuu si ay aada ugu gaajooto, aada ugu dhibaatooda jirkeeda isku daayo. Marka ur yeela taba calooshan haraati iyo feer ayuu iga garaacay ay leedahay. Kadib canugu saas ayuu kusoo dhacay ayay tiri. Mar la weydiiyey canuga cilmihii kaasoo dhacay, ma wiilal ay ahaayeen, ma gabdha ay ahaayeen, gaaladan waxba ma daynaysay, waxay tiri maba lahaynba infectionality iyo dadka xubnihiisa maba lahayn, oo xilli hore ayuu iga soo tuuri jiray soo igaraacay. Marka 5 mar ayuu kasoo riday. Sidoo kale daktar ayuu tirtay waxaa layidhi waxda madalays, waxyaabaha noocaas jirdilka noocaas lagu sameeyay awgeed ninkaagii xadda kadib caruur ma qaadi karaysid. Marka sheekadii aan kuusoo socday ayaan kahor dhacay markii lasoo daayay. Marka saasoo dhan ayuu kusameyn jiray, rafaadkaas ayuu ku hayay. Marka waxay tiri labada kale runtii aad uma jirdili jirin, laakiin waa jirdili jiray. Amanda Berry tan lagu magacaabo ayuu u ogolaaday, xitaa uuray qaaday inay dhasho ayuu u ogolaaday. Waxay tiri cunto fiican ayuu sii jiray, busta ayuu sii jiray, dhar ayuu soo gadi jiray, aad ayuu u hagaaji jiray, xaaskiisoo kale ayay ahayd ay leedahay. Laakiin aniga niyadda ayuu gadila ayay leedahay, waxaan ahay tiri sida qashinka ayuu ila dhaqmi jiray, way garaaci jiray, maalintii uu yaraan wuxuu tumi jiray
toban roo igaraac jira ay tiri cunto fiican ima sii jirin xafaad ayaan kula noolaa. Runtii markay ka hadlayaan gabdhahaasi waxay leeyihiin dada intay meesha imaadaan oo muusig ugu garaaca wax walba ugu garaaca iska tegi jirin haddana nama ogaa jir. Marka aanu ay tan kale oo ka dhalay canuuntii waxay gaartay 5 sano ayay waxay ku gaartay meesha xabsiga. Gabadha uu la soo bixi jiray meesha uu waroori jirtay dadku arki jireen war arrintan dadka saasaxaabti marka u imaadaan 2-3 nin u imaa jirtay mar kasta u imaa jirtay oo cunto xitaa wuxuu yihi midkood kushiinka ayaan cunto ku kari jiray ayuu leeyahay. Mid ka mid a ee rag u imaa jiray oo calshay saaxiibada ay kushiinka cunto ku kari jiray marka kushiinka cuntada karinaya arrintan aad jiran kasa waxaan dhihi jiray yaa waa canugaankaas wuxuu dhihi jiray naagaan saaxiiban nahay canugeeda waay war aadi kugu egtaaba gabadhaada kale u egtaa gabdhihiisi waxaasu yaqaane maya waxaa waaye waa ayadaa dhashay marka waxaasoo dhan cuntada markuu meesha ku karinayo oo waxaasoo dhan sameynaya gabdhaha xabsiga waxay ku jiraan qoloka ay ku jiraan xabsida heerku ka gaarsiiyey waaye ahayd haddii la maqlo oo wax yar xitaa la maqlo wuxuu yidhi qoortan inkajar ayuu dhihi jiray jiray midda gabadha dhashay marka waxay leedahay canugta way oyneysaa si aan u qariyo maalin inuu dilo ayaan ka cabsan jiray ayay leedahay laakiin ma dilayne gabadha xitaa aad ayuu jeclaa canugeeda yar marka ma dili jirnay tiri cabsidii waa iga gurtay tiri markaan arkay muusan dilaynin marka mar walba way ooyi jirtay tiri marka dadki uu imaa jira ayay wareysanaysaa mareysa waxay leedahay markii aan kor ku jiro oo canuga aan ahay way ooyi jirtay canugtaasi ooyinta maqli jirtay qaarkood waxay leeyihin ooyin iyo codad ayaan maqli jirnay markaas wuxuu dhihi jiray tiri codadka waan iska maqlaa guriga balaaya gula noola umaleynaaba oo naga cabsii jiray tiri oo ay dhaheen inaan meelaha aadno oo calashaan aan galgalno guriga waan ka cabsi jirnay dhaheen haunted inuu guriga ahaa camal marka waxyaaba ayuu nooga sheeshekay jiray dhaheen marka gurigii sidaas ayuu ahaa gabadha meelaha carareysa laabi jiray yar marka siduu sidaas ugu haystay oo ugu rafaadsanaayeen islaamihii oo macnaha maxaa lahaa weliba labada kale midda canugta u dhashay maahane oo si fiican u dhaqnaa bustaa siinaaya waxaas ay calashaan ayagu sheegayaan maahane kuwa kale beerka ayuu ka garaaci jiray weliba tan gaaban oo miskiinta ah rafaad iyo wuxuu ku dhigay waxaan la maqlin oo la arkay buugaagka ayay qoreen midda yare waxay qortay bug la yihahdo the life after the darkness bug layirah ayay qortay oo la yihahdo nolosha ka dambeysa mugdiga bug layirah ayay qortay oo ay ku sheegayso nolosheedii iyo wixii ay soo martay marka maalin maalmaha kamid a canugtii yareed ayaa waxay sabab u noqotay inay meeshii ka baxaan canugtii yareed oo islaanta ay u dhashay ayaa waxay sabab u noqotay inay meeshii ka baxaan canugtii meelaha ay warwareegaysay marka way hadashay canugtii canug weyn ayay noqotay xitaa meesha ayadaa waxa ugu dhigi jirtay oo hooyadeeda meesha waxa ugu dhigi jirtay canugtii canug weyn ay noqotay xabsiga inta lagu jira fiir waa 10 sano marka waxaa kula gudboon haddii qof kaa maqan yahay ama aadan ogeyn meelu ku sugan yahay ama dagaaladii lagu waayey ama waxun lagu waayey inaad calashaan ka war doonto oo aad raadiso qofkaas oo aad isku day dadka inaad wax waraysato oo aad dadka su-aalo weydiiso tiraada qofkaas kormay kugu dambeysay xaaladiisu xagee ku sugnaed runtii waxa waaye arrin ay tahay inaan laga calashaan quusan marka canugti yareed 5 sano markay gaartay banaanka iska carari jirtay markaas hooyada intay u timid waxay tiri way tababartay somehow adoogo meeshuu jiro markuu meesha joogo markay banaanka iska cayaarayso waxay tiri adoogo ii fiiriyta aabaha marka waxay tiri banaanka iyadoo ku cayaaraysa ii tii markaas waxay tiri tiri maami aaba ma joogo meesha guriga dhan ma joogaba markaas markii ii timid waxay tiri probably meelahan ayuu fadhiyaa ama garaashka iyo meelahaasu jooga ay kasoo fiiri garaashka iyo meelkaasay kasoo fiirisay markaas waxay tiri ma joogo aabe gaarigiisa xitaa ma yaallo oo ma joogo markaas waxaan bilaabay tiri inaan isku day inaan albaabkii jabiyo inaan isku day meel yar oo guri oo ka banaanaa inaan gacanta taago marka iyadoo sidaas u rafanayso gacanta meel samarmidaas u taagaysa canugti yarena banaanka ay qolkii taagan tahay markii horeba waa samayn kareen waxaanay samaynaya laakiin wadnahooda ayuu dhigdhigay waxay soomaalida tiraa wadnahooda u dhigdhigay cabsi daraadeed asaa nin madooba ayaa arkay meeshuna meel banaan banaan iska ahayd nin madooba arkay markaasaan meeshii u galay meeshii markuu galay ugu tigo macnaha qofka canta taaga maxaa dhacay uu yiri markaas waxay tiri o dhahay magacaygu waxa waaye amanda berry waa tii canuta dhashay waana ogyahay magaalada waa magaalo yar qofkan intaas la raadinayay gurigii uu joogi jir kasoo horjeeda la yaabay ugu noqoto dhay gurigii kasoo horjeeda qofkii 10 sano la raadinayo oo hooyadeedii abeed banaan baxayeenoo maalinka sawkeeda kor loo ahay ayaa calashaan guriga horteeda lagu heystay wax waxay la noqoto dhahay oo qariib marka marka albaabkii anaa albaabkii ka jabiy o dhahay kadibna way soo baxday way ugu soo carartay yuri markaas telefon 911 waxay ugu bilaawday tiri 911 waxa waaye nambarka booliiska laga wax markay emergency u jiro markaasaan waxaan ogaaday yuri inay wax jiraan markaan arkay gabar cadaana oo aniga ugu soo cararaysa anoo madow a oo caawimaad weydiisanaysa kolley dadku waa kala waxaa iska jiro cabsi dadka kale dadku isma badanka madowga iyo cadaanku aad iskuma galaan marka gabar cadaana oo ugu soo ordayso kaalmi weydiisanaysa markaan arkay ayaan ogaaday yuri inuu dhib jiro marka booliiska waceen meesha ay kasoo baxday iyadii waxaana ku yiri gabar kale soo degaysa ninka haddana nin saaxiiba is yaqaanaan oo dirisiin oo ahaa markaas haddana waxaa la yiri yuri gabar kalaad jirto marka gabadhii gabadha kale oo aan ku sheegay gina de suces aan ku sheegay waxay tiri marka aan maqlay qayladii ta waxanka banaanka waxaan isiri tiri malaha wuu soo helay intay banaanka intay u baxda soo helay maanta baxar ayuu ku jirtaa ama wuu dilayaa ama dhibaato adag ayuu gaarsiinayaa waxaan ka fikirayay tiri wixii aan isaga aan u sheegi lahaa ama aan sidii aan iyado caawin lahaa marka markii wixii dhan ay dhammaadeen ayaa anigana meesha laiga soo saaray ayay tiri marka mid kale
gabadhi kala meesha ku jirtaa dalin tii kala laga soo saaray meesha waxay noqotaa meel xabsi oo kala ay noqoto dadka laga soo saaray markaa aad iyo aad ay dadku la weynaatay waa la waday isbitaal ayaa toos loo geeyay xaaladooda ciyaal la darsay tii ka abneed inuu sheegay markii ugu horeysay oo macnaheedu maxaa lahayay afduubtu xitaa dadkayga yimay ma karaan ilaa hal maalin xitaa banaanka ma soo bixin isbitaalka ay isaga jirtay meesha lagu daaweeyay canugeedii raadisay sidaas ayay nolosheedu ku gashay buuggan ayay qortay hadda aan leeyahay the darkness of the life after the darkness ay qortay waad arki kartaan sheekooyinkoodana waad arki kartaan ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Ariel Castro ayaa la yihahdaa waa sheeko runtii aad iyo aad qariib u ah marka ninkii waa la raadiyay isaga iyo laba walaalihiisa la soo qabtay labada walaalihiisa waxba kamaysa ogeynin waa la iska sii daayay isaga iyo maxkamadey wuxuu yihi anigu dhib badan maanan geysan laakiin mana jabdinin wuu inkiray marka wuxuu yihi madax tacaanka iyo dhasha wuxuu yihi markii meesha kasoo baxaysa fiiri siday u taalin fiiri qof caadi ayay ahayd sidii xasan qaba ayay ahayd ninkii wax badan waxaa lagu xukumay xabsi daa'im iyo oo lagu daray 1000 sano oo xabsi ah wuxuu ujeedaa ma fahmin aniga 100 sano aan dhahay xabsi daa'im oo noloshiisa oo dhan xabsi uu ku jiraa iyo 1000 sano kale oo xabsiga ayuu ku jiraa ayay dhaheen ma aqaan anigu ma sidii inuu noolaado ay ka cabsanayaan tukaha ma aqaani marka xabsi markuu cabaar ku jiray ayuu isdeldelay ayuu isdeli marka sidaas ayuu ku dhintay ayagiina hadda noloshoodii ayay wataan 10 sano ayaa waxaa laga qariyay adduunyada 10 sano ayaa noloshoodii laga macnaha maxaa lahay khasaari 10 sano oo kamid ah ayay ku noolaayeen meeshaas mugdiga 10 sano oo kamid ah ayuu mararka qaar xitaa intuu saddexdooda isku keeno inta uusan takaa isfahmin oo sanaan ka dhalin intuu meel isku keeno saddexdoodaba wuxuu u sameynayay kufsi wadareed ayuu u sameynayay saddexdooda intuu caashan meeshaas isku keeno ayuu kufsanayay saddexdooda waa wax aad iyo aad la yaab u leh nin maskaxdiisa marka la fiiriyo calashaan dadku ay ka hadlayaan qof ahaantiisa qof waxaa samayn kara ma ahayn ay leeyihiin marka waxaa kula gudboon sheekada marka waxaan ka baranaynaa haddii aad qof raaciso ama macnaha maxaa lahay aad isku aaminayso ha ahaado qof aad fahansan tahay ama aad taqaano ama qaraabadaada ah ama saaxiibka close ah ama familkaaga ha ahaado waxaad ogaataa saaxiibka aabihiis wax badan inuu kugu samayn karo waxaad ogaataa saaxiibka walaashiis ama walaalkeedina wax badan kugu samayn karo marka la fiiriyo ee waddankiina waaba kasii xag jirtaa guriga inta meel laga dhistaa waxaa lagugu haysan karaa intaasoo sano ayaa isaga ka haysan karaa waa maraykankaba ka dhacaysaa oo macnaha maxaa lahay qofkii wax badan laga rabo inuu shaqo aado waxaa laga yaabaa qofkiin intuu hantiis ka haysa soomaaliya oo guri iskaga noolaa ka laakiin waddanka waa inuu shaqo aada ayagoo xabsi ku jiro ayuu shaqo aadaay wax usoo gadaayay stoorka aadaay oo qaarkood buug usoo gadaayay inhagtan ilmaha u karale marka qof walba waxaa la gudboon inuu is ilaaliyo oo uusan qof kale iska aaminin strangers iska aamino qof kale uusan aqoonin noloshiisa aqoonin wuxuu yahay aqoonin habeeraati inuu iska marka qof markaad raacayso mid kale meel la aadayso waxaa isku dayda inaad qof text kareedo haddii aad qofka xitaa aad istaqaanaan xitaa waa tiraahdo qofkaas ayaan meel hebel u raacay ama qofkaas ayaa right siiyey ama qofkaas ayaa saas yeel weliba waxaan hadlayaa dadka ama gabdhaha waddankan maraykanka ku nool waa inaad is ilaalisaa waa inaad qofkaas iska raacin waa inaad qofkaas iska aaminin waa ina soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan badanka gabdho waxay iska raacaan dad ayay iska raacaan gabdho kale ayay iska raacaan soomaali waxay umalayaan meel walba inay soomaaliya tahay marka meel walba soomaaliya maaha iska ilaali dad waxaa jiro fikrada aad u wasaqaysan wata oo ka shaqaynaya muddo inay qof afduubtaan inay macnaha maxaa lahay qof kufsadaan inay qof waxyeeleyaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaadan rajada lumin oo aadan macnaha maxaa lahay qof aada quusanin waxba ka quusan haddii qofka maqan yahay sidaan hore u sheegay ama aadan ogeyn meesha u jiro ama aadan meel gooni aadan ku ogeyn inaad haba yaraatay quusan oo aadan xakranin wax dadaal ah oo aad qofkaas ku raadin karto oo aad ku soo heli karto khayr badan ayay rajaynayaa asxaabay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.